bankiga dahabshiil bank oo kamid bankiyada ku shaqeeya nidaamka islaamiga ee ka hawlgala jamhuuriyadda Djibouti ayaa magaciisa waxa uu bedelay bankiga East Africa Bank kaas oo u adeegi doona dalalka bariga Afrika bankiga munaasabada lagu furay darta cusub ee ka dhisa jamhuuriyadda Djibouti oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee bankigu ku leeyahay bariga Afrika ayaa waxa gudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle oo weheliso marwada koobaad ee dalka Marwo Khadar Maxamuud Xayd madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ay weheliso marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd markii ay soo gaareen goobtaasi waxa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti mudane Abdul Qadir Kamil Maxamed iyo Maxamed Saciid Duale mulkiilaha dahabshiil iyo waliba Cabdirashiid Maxamed Saciid agaasimaha dahabshiil group intaas kadibna waxa la gudagalay qodobada goobtaasi laga jeediyay waxa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee bankiga East Africa Bank dahabshiil ee xaruntiisu ay tahay Djibouti sidoo kale waxa munaasabadaas ka hadlay wasiirka ganacsiga Xasan Xumad Ibrahim waxa isna goobta hadalka jeediyay Cabdirashiid Maxamed Saciid agaasimaha dahabshiil group oo ka waramay ujeedooyinka bankiga East Africa Bank East Africa Bank dahabshiil bank dahabshiil group caalam koodan bay ka shaqeeyaan Djibouti waxay u doorteen horumarka ay Djibouti ka gaadhay gobolada geeska Afrika oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka si mashaariicda aanu ka qabanay Djiboutina waxaa ka mid ah xafladan maanta kaliya maaha inaanu ka qayb qaadano kabelka badda mare deer cable oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaarsiinaya dhammaan dhulka Soomaalida ay degto dahabshiil East Africa Bank mar walba wuxuu taagay horumarka gobolada isku xidhka dhaqaalaha wax allaale wixii shaqo abuuraya rag iyo dumarba waana ku faraxsanahay in dumar badan ay bankiga dahabshiil ka shaqeeyaan qaar badanna ay macaamiil u yihiin maxamed saciid duale mulkiilaha dahabshiil ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay lagu furay daartaasi cusub madaxweynaha waxaan weydiiyey war madaxweynuhu baanka gartay oo waan furayaa baankana anigaa leh adigu waxaad gartaa waa maxay markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha suu samayn maysid 14 qof baan risq u doonayaa bay igu yidhi intaasaan kaa rabaa buu yidhi wax kale kama rabo marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo markaan madaxweyne 14 way ka badatado waa boqolaal waanad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaan halkan imaado oo maal geliyo si dad shaqo abuur loo helo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo gudoomiyey munaasabadda qodobka looga jarayay daarta cusub ee bankiga East Africa Bank ayaa waxa uu sheegay in uu door weyn uu ka qaatay bankigan horumarinta iyo maalgelinta jamhuuriyadda Djibouti farxad iyo reenreyn ba leh maanta inuu Ilaahay na joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonimada 72-kii juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani halkan aan joogno ayaa la yidhaahdaa kolka wixii guryo meeshaa ka dhisani kuwa kale way ka sarreeyaan bayna la tahay kolkay soomaalidu bacday dadkii badbaadiyey ayuu ku jiraa odaygaasi maxaa yeelay dadku kolkuu kala go'ay oo fidhiday oo meeluu ka soo wax iska soo gaadhsiiyaba waayey isagaa u sameeyey meel ay masaarifta dadka loogu soo diro kolka ay joogaan Australia iyo kolka ay joogaan maxaan ku dhahdaa South Africa intaba dahabshiil baa ayaa de magaciisu socday u dheeraaday Allah u barakeeyo baan leenahay Maxamed Daahir agaasimaha maalgashiga bankiga East Africa Bank ayaa ka waramay waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen bulshada Djibouti ee la taaban karayo maanta oo la joogo oo bankigu 9 sano jiro
ودن كبرتي إسقال برتي وحقبت كيس الأركي إن أنت بيرنو أو أن واتر واتن برد أنت العك تهلك هذا الشيء والعك بدن لباتن مليون أو دولار أي قشي إسكو جرتا دولكا قلبك قلي قلبك لغو أديجيو دمان العك أدي أد أو أدق يا علوس بالقليه تاسنا وحي كتر جميسة كالسوني دا أو قبو حاج محمد سعيد وعلى أو ميدو كو أبوري مدحوينو محمد عثمان بلحان تي في عالمي بدأ عصطوان تي فور جبوتي.